marka la soo dhawow saaxiib, maanta waxaan ku hadlaynaa shimbirta yar ee caatada ah. Waxaa lagu magacaabaa Egyptian Bird ama shimbirtii reer Egypt. Waa shimbir cajaayib ah, waxay inta badan saaxiib dhow la tahay bahalka loo yaqaano yaxaaska ee halista badan la midkaas waxyeello badan u leh xayawaanada la jaarka ah, isla mar ahaantaasna isaga waxay la tahay heshiis. Haddaba intaynaa bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa fadlan muuqaalka like saar si aan u bilowno. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar soona dhowow. Shimbirtan yari waa mid aad u qurux badan, isla mar ahaantaasna waxay ku nooshay deegaano kala duwan. Waxaa lagu qiyaasaa dhererkeeda 19 ilaa 22 cm. Isla mar ahaantaasina kalarkeedu waa u kala duwan yahay isagoo hadba ku xidhan deegaanka. Inta badan madaxeedu waxay ku leedahay lid cad, iyadoo inta saran ay tahay dameeri midabka loo yaqaano, balse mararka qaar way ka duwanaan kartaa. Waa afkeeduna xataa wuxuu noqdaa mararka qaar yaro. Inta badan waxay cuntaa xayawaanada sida ay ka mid yihiin shilinta, xayawaanada dhulka ku aasan ay ka mid yihiin darxiga, iyo xayawaano kale oo tiro badan. Inta badan waxaa laga helaa shimbirta yar ee loo yaqaano Egyptian Bird xeebaha iyo meelaha webiyada ee inta badan uu yaxaasku ku jiro, halkaas oo ay kula jaarto. Balse mararka qaar waxay ku noolaan karaan dhulka caws kale ama dhulka loo yaqaano grasslandka, dhul daaqsimeedka caadiga ah, kuwaas oo midabkooda uu ka duwanaanayo kuwa ku nool inta badan meelaha xeebaha iyo sidoo kale webiyada. Waxaa sidoo kale loogu yeedhaa crocodile bird ama shimbirta yaxaasyada. Waxay xiriir toos la leedahay yaxaasyada, waxay noolaataa 5 sano ilaa 6 sano lifespankeeda oo dhan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya iyo faa'iidadu ka helaya yaxaasku shimbirtani. Shimbirtani iyo yaxaasyada inta badan waxay u qabataa adeeg, kaasoo noqonaya win-win situation, taasoo labada dhinacba ay guuleysanayaan. Waxa uu ka soo baxayaa yaxaasku webiga ama harada, isla mar ahaantaasina waxa uu imanayaa dabadda. Waxay u nadiifinaysaa afka, afka ayuu kala qaadayaa, isla mar ahaantaasina ilkihiisa wixii kaga dhex jiray ayaa ka guranaysa. Iyadu faa'iido ayay joogtaa, waxay ka helaysaa cunto ama feeding. Sidoo kale isaguna waxaa loo nadiifinayaa ilkaha sida kuwa muuqataba. Isla mar ahaantaasina magaca ah crocodile breed waxaa laga soo dareef karay ama laga keenay halkani, taasoo xiriirka tooska ay kala dhexeeyay yaxaaska shimbirtan uu noqonayo midkaas. Yaxaaskuna isagoo gabi ahaanba cun ahayn, afkiisana aan saar ahayn, sidoo kale ku darso shimbirtan baalasheedu waa sun. Haddii uu yaxaasku cunana, halis ayaa ku gali kara. Sidoo kale inta badan loogama baro inaan cuno, isla mar ahaantaasina aad ayay isu ogol yihiin. Shimbirta yari waxay siisaa yaxaaska adeeg, waxay siinaysaa ilkaha inay u nadiifiso, isagana waxa uu siinayaa cunto ama quick meal. Waxay ka guranaysaa ilkihiisa wixii uga hadhay, isla mar ahaantaasina isaguna waxa uu helayaa ilkihiisa in loo nadiifiyo oo looga guro qashinka iyo sidoo kale wixii cunay hadba wixii kaga hadhay ee waxyeelayn lahaa. Ku darso waxa tira xayawaano kale oo aan tiro badnayn, kuwaas oo ka dhexeeya xiriirka noocan oo kale ah, isla mar ahaantaasina isku dul nool, midba midka kalena u saacidayo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a jeerta, waxaa inta badan xayawaanada ay ogolaata ka mid a huriyada, middaas oo inta badan iyadu ka gurata xayawaanada yaryar ee loo yaqaana insectiska sida shilinta, dhibiiqa, iyo sidoo kale gafanayaasha. Si kastaba ha ahaatee saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, like-ta muuqaalku waa muhiim, commentiga inaad ka heshayna fikraddaada noogu cabir, isla mar ahaantaasina la sii wadaag asxaabtaada. Waxaan kugu mahadnaqaynaa si aad u heersaraysaan.